xildhibaanadan oo gaaraya 115 mudane ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxay kaga hadleen buuqii shalay ka dhacay fadhigii baarlamaanka, kaasi oo ay xildhibaanadan ugu hor yimaadeen mooshinkii kalsooni kala noqoshada ahaa. xildhibaanadan ayaa war saxaafadeed ay soo saareen kulankooda kadib waxay ku sheegeen in tallaabadii shalay ay qaadeen ay ahayd mid ay ku badbaadinayeen qarannimada Soomaaliyeed. war saxaafadeed ka soo baxay 115 xildhibaan ee meel ku wada kulmay wuxuu leeyahay sidatan: waxaa ka dhacay baarlamaanka buuq iyo sarwaxan ka dhashay in guddoomiyuhu hor keenay baarlamaanku mooshin sharci darro ah oo xildhibaanada baarlamaanka horay ugu digeen in baarlamaanka la horkeenin. haddaba waxaa halkan ka caddaynaynaa sababta dhalisay buuqaasi iyo sarwaxankaasi. waa buuqii shalay ka dhacay baarlamaanka dhexdiisa dhaliyeena mooshinka. kow, in khilaafka madaxweynaha iyo ra'iis wasaaraha uu ku salaysan yahay tallaabadii isku beddelka xun shafalka golaha wasiirada ahaa, taasoo uu madaxweynaha ka hor yimid isla markaana uu amar ka bixiyey in wasiiradii la isku beddelay inay amar diido sameeyaan kadibna u abaaro mooshin inuu ku loo isticmaalo sharci darre ah oo lagu ridayo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. labo, guddoomiyaha baarlamaanka oo ku adkaystay inuu horkeeno golaha shacabka mooshin siyaasadeysan oo sharci darro ah, in kasto laga soo abaabulay madaxtooyada ee laguna bixinayo lacag oo qeyra sharci ah laaluush ah oo sharci darro ah. waxay ahayd saddex, waxay ahayd in arrintaasi lagu xaliyo isfaham iyo wadahadal, taaso oo ay soo jeediyeen xildhibaanada iyo beesha caalamka, laakiin uu madaxweynaha ka dhiga adeegay. afar, wuxuu guddoomiyaha golaha dhexdiisa ku goodiyey in tallaabo laga qaadayo xildhibaanada ka hor yimid mooshinkaasi sharci darrada ah ee siyaasadeysnaa, xildhibaanadaasi oo uu istaagay ilaalinta dastuurka iyo badbaadada qaranka Soomaaliyeed iyo hanaanka dowliga ahi ee dimuqraadiyadda ku salaysan. hadalkan maanta ka soo baxay xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka ee taageersan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli uu sii kordhayo walaaca ay beesha caalamka ka qabaan mooshinka ka dhanaa ra'iisul wasaaraha iyo cabsida laga qabo in ay isku dhacaan labada garab ee xildhibaanada baarlamaanka, kuwaasi oo tira ahaan aan kala fogeyn. cabdullaahi axmed nuur, universal tv, muqdisho.